taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sarreeya gaas Cabdullaahi Fadal Imaan iyo sidoo kale afayeenka ciidamada booliska Soomaaliland oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland ayaa si wadajir ah uga warbixiyay falal galagadisan oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyagoona sheegay inay dib u eegis ku sameyn doonaan wadayaasha gaadiidka basaska waxana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan duulaha Soomaaliland sidoo amarka uu bixiyay taliyaha booliska waxa waajib ah in la socodsiyo hadii jir wax falaa ay ka dhacay magaalada shalay bisha ay xilatan قولي سعد هاي استديو بركه منه وعطوني الودري الله يرحمه استديو مرحوم الودري ناس فرح عوي وحاول ديك هاي سجل استديو كان كل رجلة مختار كوسار أدم إذا كبوسكو دعنا هاي كوسوريا نكا أيو توني ذحكو دريبة وحري هاي كيف كيسة ولا باريا وحاول استديو دريبة وجود بدنا دير هاي هذا محكمة ده يا حبايبتي ودولة انت بعدي وحنا بدا وشينا ان عيدك بوليسكو هذه يتشر اي هي من هي هذه هي من اسود شيئا ساسوى هاي اللي بتقولي كذا اجرتي شلي او بشو هاي اللي حلاتكي بش اللباب لبكون يسغالي طبعا ابار صدح دي يبر بي ام وحاشل بابور وصوبي دمشو خلقف او اربية وكدعي لامي حافظة يزداد هوسك الاحمرته kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo kala ahaa baabuur mini bus ah afriis jeed kuna farbo qorso dariyashan wadana eedaysan Cabdi Nasir Cabdullaahi Maxamuud kaas oo siday arday ka soo rooxday iskuulkoodii iskuulka lagu magacaabo iskuulka Young Muslim ayuu siday baabuurka mini buskii waxay isku dhaceen baabuur Nissan UD iska rogo Soomaaliland 93645 laga leeyahay shirkadda Kibis wadena eedaysan Xuseen Abiib Jaamac waxaa shilkaas ku geeriyooday marxuum Maxamed Farxaan Maxamed 13 jir ah ina Safiix Xuseen kaasoo ka mid ahaa ardaydii iskuulka ka timid waxaa meedka marxuumka la dhigay isbitaalka guud ee Hargeysa labadii baabuur iyo eedaysanayaashii ciidanka booliska ayaa gacanta ku haya waan xidhiyay sharcigaana la marin doonaa waxaan halkan tacsi uga dirayaa waalidkii eheladii uu ka baxay ardaygaasi waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay sabir iyo iman ka siiyo waxa ciidanka booliska oo kaashanaya hay'adaha ku shaqada ay dib eegis iyo baaris iyo hubin ay ku sameyn doonaan darawaliinta gaadiidka ardayda iskuulada qaada iskuulada dalka kala duwan nooca doonaan bahaadaane waxaa lagu sameynayaa hubin xirfadooda aqooneed ee wadista gaadiidka dib u eegis buuxda ayaana lagu sameynayaa mas-uuliyadooda waayo waxaa hadii jeer ciidanka qaybta nabadgelyada ee wadooyinka ay soo xoraha gobollo kala duwan oo caasimadda ugu sii badnaatay iyo gobollada laga sameeyo ay hadii goor talaabo sharci ka qaadaan niman arday ah wada oo speed high speed ku socda ama xawaare dheeraada waxa kale oo yanaa iman doonta ama la kaashanana hay'adda ay qusayso arintaasi in xaaladda gaadiidka lagu qaadayo ardayda lagu sameyn doono check up condition iyo tayadeeda si loo dhigayo qodobka 74 ee xeerka nabadgelyada wadooyinka waxaa kale oo arrintan aan mas-uuliyadi ka saarantay maamulayaasha iskuulada madrasadaha nooay doonaan iskuuladu ha ahaadaan wixii kale shaqada ciidanka booliiska weyn iyadoo waajibaadkooda ka qabsanaya guud ahaan gaadiidka xawaaraha dheeraadka ku socda high speedka gaar ahaan kuwa ardayda qaada si adag ayaa ciidanka booliiska uga hawlgelayaa iyagoo horey uga hawlgeli jiray oo dalka soo salaada subax marka laga soo baxo iskuulsada waaweyn ee badanaa ardaydu marto
ciidan ka taraf kale waa wal geeya qaybta nabadgelyada iyo laamu way geeyaan waxaan ugu diyeenaa in aanay ku socon xawaare ka badan 25 sida uu dhigay qodobka 75 xeerka nabadgelyada wadooyinka limit speed ciddii dhaafta ciidanka boliisku wuxuu uga digayaa inuu tallaabo sharci oo adag iyadoo lagu dabaqayo xeerka nabadgelyada wadooyinka laga qaadi doono kuwaasoo kale bixi doona garaac inuu soo la kulmo liisanka wadida gaadiidka oo haddaan u qalmin sida xeerku tilmaamayo laga qaadi doono xariir maxamed koosaar star tv hargeysa